waxaa lagu soo warramayaa in weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada militariga Mareykanka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee Beledweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo subaxnimadii hore ee saaka lagu qaaday goobtaasi waxa ay wararku sheegayaan in baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay lala eegtay saldhigga. Qarax xoogan iyo rasaas ayaa laga maqlayay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo saldhiggu ahayd in muddo ah ciidamada Mareykanka ee ka howlgala waddanka Soomaaliya. Beledweyne waxaa ku sugan ciidamo Mareykan ah oo tababar siiya ciidamada Soomaaliya ee ku sugan halkaas. Weerarkaasi waxa ugu dambeyn sheegtay inay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab oo sheegtay inay si rasmi ah weerarkaasi iyagu u fuliyeen kuna qaadeen saldhigga ciidamada Mareykanka ku leeyahay Beledweyne. Dhinaca kale, taliska ciidanka Soomaaliya wuxuu sheegay in weerarka ay ka hortageen isla markaana iska caabiyeen kooxihii weerarka soo qaaday iyagoo kaashanaya ciidamada Mareykanka, sida ay ku warramayso warbaahinta dawladda Soomaaliya.